السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توعان أو أنا يسند أو ديال واحد كسر وقت المت ولا كم إذا برنامج هذا وح برشة هذا أنا كلنا ندي شو قد بنا برنامج هنا وح برشة هذا وكم إذا برنامج شاقون هذا إذا تلفيش كغرك شو ماله بلشيد شاقون تو تبي إسلام ركح سنة أنا ندي كسر قد بنا حقها الله حريدا لين عا وح برشة هذا وح تطبات هنا شعلة دا وديال أنا ندي كسر قد بنا حق بلارن الله حريدا امتحانات كشهادة كغرك تمرد شو مالن أدوان تلفيلا يضل كأنه كقب شو مان يدير جروج حفيز كامتحانات كغرك وكجلاه هوا شاسي برامج waxa martiin ugu noqon doona xog fara badan inagu soo doona waqtiga rasmiga ah ee loo fadhiisan doono imtixaanadka shahaadiga qaranka gudoomiyaha xafiiska imtixaanadka qaranka Daawud Axmed Faarax sidoo kale barnaamijkan intaan ku gudajirno daawad loo hadii soo gudbin doona imtixaanadka naqliga ah ama imtixaanada kale ee dugsiyada laga qaado ee aan ahayn imtixaanadka shahaadiga qaranka oo yana guud ahaan badalka laga qaado intan ay dugsiyada private ka gaar ka loo leeyahay kuwa dawliga ah labadaba kuwaas oo sanadkan wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay ka soo saartay wareegta ah in si rasmi ah ay mar wada bilaabaan markaasina hal mar ay dhameystiraan waxana lagu soo xarin doonaa xafiisyada gobolada degmooyinka dalka guud ahaan imtixaanada gobolada iyo degmooyinka kuwaas oo wasaaraddu ay qiimeyn doonto xogaha ka soo baxa haddaba waxaan jeclaa bal ugu horeyn gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax inuu xoog dheeraad ah naga siiyo maxay imtixaanka imtixaanada hore kaga duwanahay qishkii imtixaankii u dambeeyay sanadkii dhowaatay aad loola dagaalamay wasaaraddu halkii ma ka saan baqaad doontaa qorshayaashoodu si maxay yihiin waa kan gudoomiyaha xafiiska imtixaanka qaranka Daawud Axmed Faarax warintaas faafayay waan raxiim wa salaatu wa salaam ala ashrafil mursaleen sayidina maxamed wa ala ali maxamed wa sahbihi wa salaam waan filayay kulli kulkii waqtiga imtixaanadku soo dhow yihiin kulliiba waxaan saxaafaduna anigu aad ugu hambalyeynaya way nala shaqeeyaan waxaan horta idinka mahadnaqayaa sida fiican anaga xaq wax xumaana xagga saxaafadda weli xafiiskayga imtixaanaadku hambalyo weyn baan idiin haynaa maadaama arrin xasaasiya gacanta ku hayno sida runtii wadaniyada leh ee dadnimada leh loola shaqeysaan horta waan idinku hambalyeynayaa diyaar baanan waxaan jecelahay inaan kolba saalka wax noo marayaan runtii idiin sheego booqashadiinana aad baan idinku hambalyeynayaa marka intaa laga tago horta waxaan jecelahay wixii hadda ka bilaabma waxaanu samayn doonaa saxaafadda aad baan u wada shaqayn doonaa waxaanu rabnaa inaanu samayno qolan tv-ga qaranku way ogyihiin sanadkii horena way sii dayn jireen waxaanu samaynaa kilibis aanu kaga hadlayno bisha ama biliya barka imtixaanka ka hadhay inaynu mataqaanaa dadka wacyi gelinno oon runtii ku wacyi gelinno sidii arday aqoon lehi noogu soo bixi lahaa waad ogtihiino waxa laynagu xaman jirayeen afrikada bari oo dhan somalilan caan bay ku ahay tacliinta iskuullo fiican baynu lahaan jirno laga soo bixi jiray macalimiin fiican baynu lahaan jirnay in macalimiintii waxay sii tababareen iyo waxyaga ka nooliba sidii unbay runtii tacliintii u jirtaa laakiin waxaa yar moodaa inay dhalinyashu ka jirto xagga runtii mataqaanaa inay ka jirto xagga ardayda waxaa kaloo raacinayaa waalidka ku dhiisana waa yar dhaliilayaa aad uma dhaliilaya laakiin dhaliil ay leeyihiin baan iyagana sheegayaa sanadkan dambe waxa inoogu soo batay runtii ardaydeenni awl ardaygu wuxuu ka warwari jiray imtixaanka markuu imtixaan ka warwareena runtii uu dadaal badan buu samayn jiray uu muujin jiray laakiin iminka waxaan aragnay oo runtii markaan xaqiiqada idiin waramaa ardaygii in yaroo dee ilaahay u naxariistay mooyiye ardaydeenni waxay ku mashquulsan yihiin intii imtixaan iyo buug ay akhriyi lahayn ilaa bareeri geli lahayn waxay ku mashquulsan yihiin mobil mataqaanaa weyn oo smartphone 4G balaayo internet sidii waxaa lagu heli lahaa hadhowna imtixaankii loogu jiidgarayn lahaa runtii waa ayaan darray nagu dhacday oon ilaahay horta ka baryayno inuu ilaahay arrintaa ardaydeenna ka dabiibo qayb baan markaa waalidka arrintaa ka siinayaa waalidku waxa weeye inankii intii kale odhan haddaynu xukumi kari weynay shanta maalmood ee imtixaanka aynu ka qaadayno waxaan jeclaan lahaa inaad waalid weliba ku dadaalo inuu moobilka ka reebo waayo laba khasaare mid hadduu annaga naga fakadoon moobilkii anagu qabanba weynuu jiitikaa ku soo baxay horta waalida waxaad ogaataa wixii aad ku soo tabcaysay waa khasaaro ninkaa berri hadduu ama dhakhtar noqdo ama injineer noqdo ama uu macalin noqdo meel uu tago waxuu ka tarayaa ma jiro waayo moobil day noo shaqay maayo moobil buuna ku gudbay waa khasaare kugu dhacay 12kii sareed la soo tabcaysay haddii aanu qabanno oo xafiiska imtixaanaadka ama guddiga imtixaanaadku qabto
waxa weeye waa laga cancel gareynaya waa khasaare ku dhaco hal sano dib hadana rabiid kale u geli doona marka labada khasaaraba adigoo arkayo u bar iyo aad u weyn u bareereena waxay naga adkaaday caruurti moobilkani waxa weeye ardaygan waxaan 12 sano wax soo bareynay waxa weeye imika 4 sano dugsiga sare waxa kaliya lagu imtixaanaya 4 sano xataa kuma imtixaanayno 2 sano lagu imtixaanaya waxaan ku imtixaanayna sanadkii 3aad iyo sanadkii 4aad waa labada sano manhajka cusub aynu gacanta ku haynay labadii sano waa la koonfur gareyn karaa ardaydii wixii ka horreeyay tuutoosan kan ardaydii noo soo bixi jirtay runtii waxay ahaayeen arday taf ah oo ardayda wax labun bay ahaayeen arday wax yaqaana oo si fiican ku gudba iyo arday dhaxa oo grade hoose ku baxay imiga waxay nagu soo baxay laba kala garan maayo ardayga xariifka ahaa iyo kii aan waxba kala garanayn waayo aaladan baa la wada isticmaalaya kii xariifka ahaa iyo kii aan liitay een waxba kii soo booday ee isagoo form 1 form 4 ku fadhiisay iyo kii 12 sano ku soo rafaadayay aaladan waa cadaalad darro qarankana horena waa nagu jeedinay dawladdii hore dawladda cusubna waa nagu jeedinaynaa waananu codsanaynaa haddii wax nalaga qaban karo sida dawladda ay Itoobiya sameyso oo kale hadday noo suurtoobayso day nagu dad dhaqaale yar dalaal la aqoonsan oo dhaqaalihiisu iska liitaan nahay hadday suurtoobayso waa shan cisho waxaan imtixaanka qaadnaa waa 4 saacadood maadada imtixaanka waxaa la galaa 2 saacadood gelin korena waa 2 hours koob iyo tobanka wixii ka dambeeya waa 2 saacadood waa ilaa kowda 4 saacadood haddii laynaga xili karo bahalkaa inkaarta ee halista ayadee labada wajile xagga wanaagsan waa loo adeegsan karaa xagga xunna marka imtixaanka wuxuu noqday xagga xumaa baa loo adeegsanayaa isgaarsiintii waxa weeye arday aan fasalka 8aad 4-4 iska fadhiisanaya wuxuu ku leeyahay whatsappkiiba ku gudbaya maxay tiri soo macallimiintii barakaysay ma joogaan whatsapp baa laygu soo diraya imtixaanka lagu qaadaya qaar dadku qaar bay isweydiinay oran whatsappka marka lagu qaadayo kuwa ilaalinaya xagee jiraan dee bahalkii waxa weeye haddii imtixaankii aw noqday cid waliba hadduu la celiyo macallinkii aan damiirka lahayn hadduu waxaan ka shaqaynayo oo askarigii damiirka aan lahayn aws waxaa ka shaqaynayo oo subrofayl haddii dee waxa weeye guddiga imtixaanaadku waa nambar yaroo kooban meel walba ma taagna haddii bahalkii lala wada celiyahay oon dadkeennii wacyigelinteennu hoosayso oyna fahansanayn qofkan inay wax yeelayaan ma fahansana qofkan inuu wax caawinayo moodayo wax tarayo wallaahi suma wallaahi inaan ajar adduunya aakhira midna lagu helin arday aan imtixaankaa ka caawisay ama macalin ahow ama askari ahow ama ka ilaalinaya ahow ama ka xafiiska imtixaanaadka jooga ahow arday laga caawiyo imtixaanka wallaahi waa ku dhaaralayaa suma wallaahi inaanad waxba u tarin adduunya aakhira midna anigu markaa ma garanayo halkay arrintani naga marsan tahay hadday macalin tahay iyo hadday waalid tahay iyo hadday ay tahay mas-uuliyiinba inaynu dareemi kari weyno waan ardaygan yaraynu wax tarayna leena waxbaan taraynaa ama moobil loo qarinayo ama wax loo qarinayo waxa dhici karta moobil waanu baadhnaadee hablaa baadha inamada inamaa baadha haddana sidaa ay tahay 4-8 saacadood moobiladii kalaaskii ku dhex jiraan waxaa la soo samaystay internet saacada waxaa la soo samaystay qalin internet-a dawada kaliyaynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye in bahalkaasoo la xido inuu kaga badbaadi karnaa waalidow iyo waalidka guntiga dheesha iskaga dhiga dawladdu runtii ciidanka bilayska ee nala shaqeeya khayr allaha siiyo way si adag bay uyagaa imtixaankana noola shaqeeyaan haddana sidaa ay tahay dayagu securityga nabadgelyada bay qaabilsan yihiin haddana kalaasyada gudahoogii waxaan igu ka jiraa kaanu qaar baa ku dagaalama kaanu kari weelada askarta qabato oo waanu kansal garayna sidaa ay tahay haddana hadhow waalidkii way ku imanayaan waxa ku leeyin inankaygu masaajid ba kama buxaadir waa nin wadaada 10 jeer buu naqlasiimay qur-aanka bilaas isaga maahayn kuwa kalaa eeganaya waad ku darteenu dhibkan baa taagan waxaana u daran inta badan dee hooyooyinkii oo dee inta badan rag ismaba aragno hooyadiio iska miskiinadooda ama gurigii ka shaqaynaysa ama banaankii u joogta ayaa isagiiba inankiiba la odhanaya imtixaankii waa laga saaray waa laga kasalgeliyay iyadoo dheg la qabtaan lahayn bay ku imanaysaa adigiibaa ka naxaya ardaygeennii waxa weeye uma arkayo waxaan inay jariimad qaran tahay uma arkayo inuu naftiisa khiyaameeyey geesinimo uu arkayo iyo fariidnimo qaar baa qasiidooyin sameeya caruurta ay ku dhiiri gelinayaan qishka ama annaga inagu habaarayaan oo u arkayaan qishkan nuu diidanaa inay dembi tahay oo leeyahay qishku waaba khayrba waa madad oo qishka waa loo baahan yahay qasiidooyin aad aragtay youtube-ka hadaad gashaan way ka buuxaan marka waxa weeye haddaynan waxaan saxaafadda waxaan ka codsanayaa saxaafaddu sharka iyo khayrkaba way ku dheereeyaan de labadaba iyagu fulin karaan markay is idhaahdaan sameeyaba waxaan jeclaan lahaa xagga adeer imtixaanaadka
inaad khayrka nagala shaqaysaano arintaa aad dadka aynu wacyi gelino inuu u sheegno war waxaad ogaataa adigu haddaad berita xanuunsatid adigaa saxafigi waxa kuu iman doona dhakhtar aan waxba kala garanayn oo inuu macaan ku hayo iyo ina kanaaca ku haysa aan kala saaray deshay baark dema isagaaba fisigisba soo dhigtay oo kimistari soo dhigtay waxaanba whatsapp buu ku soo gudbay ninkan iyo jaamacaddana whatsapp buu kaga gudbayaa markaadan waxa weeye haddaynan waxaan culays wada saarin somalilandi dowladay shicibow arday dadow haddaynan wada saarin nin waliba isagay dambarsanaysaa maaha inaa annaga keligan xafiiska imtixaanaadku waa bini aadmi baanu nahay malaa'ig ma nihin wax walba ogaan kartaa waxa weeye adeer bini aadmi baanu nahay qaladaad fara badan annaga uleyba qalad naga dhici karaa laakiin waxaan imika u taagannahay xafiiskayga imtixaanaadku intaanu dadaali karno waa dadaalaa intaanu bahalkaa ilaalin karno waanu ilaalinaa waxaan ku odhan karaa daqiiqad walba islaanta dhulka noo xaadhana dhaho kitaab wakaalkaa noo yara kitaab qur-aan shay kastoo xafiiska imtixaanaadka la qabanayo xataa aniga iga bilow anaa iska bilaaba shay kastoo imtixaanka loo qabanay kaasaanu ku dhaaranaa ilaahayna dabeen ugu dhaaray mina da-daasaa noo garkii baana caddaaday meel loo nabagoodoba ma jirto maanta annaga wax nagu kalifaya inaanu imtixaanka ama iskuul yaroo caanteyna aanu u eexanno ama waxyaalaha suuqa laga shubo iskuul hebel baa macalimiintiisu imtixaanka ka shaqeeyaan iyo macalimiintiisu imtixaanka adeer wax maanta nagu kalifi karaa da-daasaanu lahay waxa weeye ma jirto kaasaanu 4 saacadood gacanta ku haynaa aanu ilaahay dabtii ugu dhaarana in somaalilanda iswada garanaysa abtiga iyo ayid iyo awooga isku wada ah inaan aanu u kala eexan oonanu u kala hiilin oonanu waxoogaaga nala siiya gunadii dowladdu siisaana khayr allah siiyo dowladdan cusubina xafiiska imtixaanaadka runtii si fiican bay ka yeeleen miisaaniyadda imtixaanaadka aanu ugu talagaleen codsanay aad baan ugu hambalyeynaya wasiirkii waxbarashada madaxweynaha cid wasiirka maaliyadda cid kastoo arintaa runtii dadaal ka geysatay oo wasiir ku-xigeen wasaaradda waxbarasho o dhan way kala hadhin runtii madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda runtii aad baan ugu hambalyeynayaa waxa weeye miisaaniyadda noogu soo baxday imtixaanka loogu talagalay waa miisaaniyadan ku qanacsannahay annaguna waxaanu ku dadaalaynaa waxa weeye inaanu shaqada qaranka u hayno lagu qanca ilaaha idinkii laakiin midun baan aanu ka dirigaya warbahalkaa jiitika haddaynan imtixaanka inkastoon ilaalino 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 waa cunto si fiican looga soo shaqeeyey markay suuqa usoo baxdan ciid lagu shubay haddaynanu ilaalinta iska wada kaashan oo inaanu moobilka la dagaalamin oo inaanu jiitika la dagaalamin wax cadaalada day noo soo bixi maayo kaloo jecelaynan runtii iyagana ilaa waalidka u tilmaamiyo tuulooyinka t v bulshana iyo t v-yada kale hadday jiraan cid isaga ka qaadatayna oo sii daysaana aan ku hambalyeynaya aqoonjiyada barnaamijka laydhaa ardayda tuulooyinka iyo waalidiintooda waxaan ku goobaabinayaa barnaamijkaasi waa barnaamij cilmiyaysan laga duubay macalimiin maadooyinka aqoon loo khabiira ah runtii waxa weeye saacadiiyo bar buu baxaa galabtii waxaan ku celinaa runtii aad uga codsan lahaa waalidiinta iyo ardayda tuulooyinka iyo degmooyinka yaryar joogteen caasimadaha ahayn inay isku tagaan meel ku diyaarsadaan t v-ga ay galabtii ka faa'idaysaan barnaamijka waxa kaloon waalidka u sheegayaa ardaydana u sheegayaa waxa weeye wasaaradda waxbarashadu barnaamijyo fara badan bay wadaa shuruucyo fara badan bay wadaa jiitiku siduu ahaan jiray uu kasii daraan doonaa sidii unbaa loo wadi doonaa inuu kasii adkaada mooyi macalimiin iyo arda iyo cid walba waxaa laga digayaa warbahalkaa faraha lagala baxo warbahalkaa jiitinka faraha lagala baxo waxa weeye waa bahal adduunyadoo dhan horta uu fasahaadiyey laakiin naga keeni waa ku badownimoba ah adduunyada kale waxa weeye way qarsadaano tuuga iyo wax laakiin naga kuwen marmar waaba xoogxoog caruurteenu waaba xoogba waxa weeye moobilkii wuu ku dagaalamayaa jiitikii wuu ku dagaalamayaa wixiinu waa xoogxoog caalamku waxa weye marka qofka lagu qabto xalaal cadeed iminka inan baa maalin dhawato b b c oo dhegaysanaysa maxkamad lagu saarayay 72 maado oo jiiti garaysay innaga qubeyn waxaan jeclahay oon qaranka ka codsanaya oon xeerilaalinta qaranka ka codsanaya in daawudna ha noqotay bahalkaa ninkii lagu helo isagoo imtixaankaa qashayo in tallaabo adag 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 laga qaado waa tahay intaas haddaynu kaga nimaadno xogaasi imtixaanaadka la xidhiidha waxaan jeclahay balgudoomiyaha inaynu weydiino ama uu noo iftiimiyo waqtiga rasmiga ah la qaadi doono imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka jamhuuriyadda somaliland haa waxa weye horta imtixaanku saad ogtihiin horta day ilahay wax dhibaato ama duruufun dib ugu dhigna allah inaga hayo annaga sida noo qorshaysan waxa weeye dabayaaqada bisha juun hadduu ilaahay idhaahdo bisha lixaad dabayaaqadeeda ayaan uu leenahay wiiga ugu dambeeya haddii aan wax duruufo markaa eeg waa tentative timetable-kaasi waayo waxa weeye qaranku hawlo fara badan baa dee kusoo
ayuu soo saari karaa. Haddii aan duruuf markaa wax dib loogu dhigaa anay iman innaga sida noo qorshaysan waxa weeye markaa hadhow yaa loolan dowladdi baa been sheegtay hadduu micnaha hawlo kaloo ka muhiimsanay maadaan oo la yidhaahdo hawlahaasaa la gelayaaye wiiga ee wiig dib ha loo dhigo ama wiiga lasoo qadiibo de wixii qaranku siyaasada ka soo baxda waanu hogaansanahay laakiin kutalagalka iyagu saad maca wasiirka wasaaradda waxbarashada isku ogna waxa weeye dhammaadka dabayaaqada bisha juun inuu imtixaanku noqdo hadduu ilaahayda dalka oo dhan ka dhaco maalin keliya saacad keliya saasay balantuta hadduu ilaahay waa tahay aada buu mahadsan gudoomiyuhu daawad eelweli barnaamijkeenna waxbarashada ayaynu ku guda jirnaa waxaan jeclahay bal inaynu ogaano imtixaanaadka kale ee naqliga waxaa jira waxaa lagu jiraa waqti roobaada islamarkaasina aada u kulul xeebaha soomaaliland oo dhul aada u kulul ardayda iyo ku dhaqan xeebaha iyo dhulka kale caadiyii runtii farq baa u dhexeeya aad bay u kala duwan yihiin arrintaasi wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ka duuleysa waxay soo saartay wareegto imtixaanadooda lagu kala cayimayo imtixaanada naqliga ah ee laga qaaday ardaydaasi mar kale waxaan jeclahay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadku inoo soo saaro ama inoo bayaamiyo wareegtidii wasaaradda ka soo baxday imtixaanaadka si kale ee caadiga ah ee sanadka waqtiga laga fadhiisan doono iyadoo bisha may horaanteeda qaarkood ay noqon doonaan halka waxaan ku hayay iyadana digreeto imtixaanaadka ka hadlayso uu soo qoray agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ha wareegto professor maxamed faarax xareen waxay iyaduna ka hadlaysaa runtii oo jecelahay in maamulayaasha dugsiyada iyo arooyadu aada ula soo waqtiga imtixaanka naqliga ah inaynu aada u kala saarno weeye shahaadada imtixaanka shahaadiga iyo imtixaanka naqliga ah imtixaanka naqligii wuxuu bilaabmayaa waa sana dugsiyeedka maan ka hadlaynaa 2017 2018 waxaan wareegtada ka hadlaysaa waqtiga lasoo xereyn doono iyo waqtiga la faafin doonaba imtixaanku wuxuu bilaabmayaa masalan dugsiyada xeebaha ku yaalla oo kale wuxuu imtixaanka ugu bilaabmi doonaa waa dugsiyada xeebaha may shanteeda bisha may shanteedu bilaabmaya dugsiyada kale ee dalka wuxuu imtixaanka ugu bilaabmi doonaa hadduu ilaahaymo may 22-keeda waxa wareegtada waxaa lagu dhaqangelinayaa inay xeebuhuna bilaabayaan imtixaanka 5-ta bisha may kuwa kalena ay bilaabi doonaan 22-ka gudoomiyaasha waxbarashada gobollada degmooyinka dalka iyo maamulayaasha dugsiyada inay natiijada imtixaanada ku soo xereeyaan xarunta dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ugu dambeyn bisha juulaay 1-deeda hadiga jeer waxaa dhacda ilaa iminka qaar laga yaabay iskuulada qaar yidhaahdaan imtixaankii maanu soo xirayn macalin baa la xanuunsaday macalin baa safar naga tegay waa in laga taxadiraa imtixaanka naqligii waa muhiim wuxuu muhiim u yahay imtixaanka shahaadiga imtixaanka naqliga haddaana si fiican loo soo habaynka shahaadigana si fiican loogu dhici maayo saa darteed maamulayaasha adooyadaba waxaa laga codsanayaa lana farayaa codsiga iyo faristu waa laisku raacinayaa waxa weyni walba taaluku daawadayaal waxaan filayaa intii barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan la socotay inaad wax badan ka faa'iidaysateen hadday tahay ardayda kala duwan ee imtixaanadka u diyaargaroobisa iyo guud ahaanba waalidiinta baahda macalimiinta iyo baahda wasaaradda waxbarashada ku abtirsataa diyaargarowga imtixaanada iyo halka ay marayaan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadkan waxaan jeclay daawada intaasi inaan kusoo gabagabeyno waxaan dhammaanba u ducaynaynaa ardayda u fadhiisansa imtixaanadka shahaadiga qaranka waxaana filaynaa intooda badan ay dadaali doonaan oo ku dadaali doonaan in aqoontaa ka madhadhaliyaan islamarkaasina ay ku dadaalaan qof walba aqoontiisa wax ka soo saaro barnaamij kaloo ka lamid koor daawadeel dhammaanta dhibaatoa ku dhaafana assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.